Jangan kekalah kenan. Film kesal Allah dawai. Udah mazik. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo maanta wareysi gaar ah telefishinka caalamiga CBA ku siinaya magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay eedeymo badan loo jeediyay xisbiga mucaaradka wadani oo ku saabsan inay xiriir la leeyihiin dawladda Soomaaliya. Siyaasiga Jaamac Shabeel ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa dacaayada oo hore ay u sameeyeen ka xisbi ahaan markii uu ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Jaamac Shabeel ayaa waxa uu raisigan oo dheer ku sheegay in dacaayadahaasi loogu talagalay xilligii doorashada iyo ka horba in lagaga guuleysto xisbiga wadani isla markaasina aanay ahayn kuwa rasmi ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Labaduba wax lagu qoslo horta. Labaduba wax lagu qoslo. Khadar khalad buu galay. Nin muwaadina oo dalka la leh oo hadday mushaaricda qaadanaysa la leh oo mushaarka laga lahayn oo lacagta dowladda laga lahayn oo ciidii calanka toona laga lahayn ayuu horta ka dhigay qof hindi soo shaqo tagay oo kale sidiisi ula hadlay uu ku khaldalay khadartaa absolut uu ku khaldalaa afkaasina muwaahir horta afkii xaafadda kasoo jeeda lagu yaqaanay cid kale iska lahayd hadalka buu ahayn xaafadda kasoo jeeda miday leeday qoladan dhilaca kale ee iyaguna ka sheekaynaya xabarbax cid lala leeyahay kanaa sidani waa ruwaayad shan jeer la galay shan jeer lasoo daawaday ilaa afar iyo sagaashankii baynu daawanayn saaxiib meel waxa leeyahay markii u dambeysayna sebentiinkii baynu soo yar qaadano aniyagana ka mid ahaa dadka dhuru jiray waxaa beentii aynu isku baaweelin jirnay kambeynka iyo waxa aynu wadnay waa laga daala baasha beenta inaga daaya afar sagaasha kiiba uuni soo cararo caalam buu soo qaatay halkii soomaaliyo markaasuu ka taagay halkii iskatoorad ulani jiray markaasuu yidhi ciidagala ka taagay caalanka haada mabay aragba annaga milish yahay berigaasu meel uu ka taagan yahay baan aan arag saacad baa laga yartaago dad la yartood ee tala waa la dejiyey tala caalamay ka taagan baa layidhi meesha waa ruwaayado wada baayika oo lasoo marayo waa dacaayado waxdu waad ka wadaa waa dacaayado aan xukum xisbiga wadani doonayna inaanu kaga guuleysano doorashadii berigii hore saasay ahayd laakiin makeen kusoo celiyaal mahay waa imika dee wixii waxay noqonayaan marka kusoo celceliso bilaa macnay noqonayaan dadku way ka caajisayaan adiga lafta hadalkaad odhaysa macno badan ma samaynayo wuxuu markii dhandhan u samaynayaan dadka micno u samaynaya baa lagu celceliyaa laakiin jaamacow marka aad xisbi qaran aad leedihiin dacaayad baan u samayna oo soomaaliya xidhiir la lahaa oo dacaayaddan idinkaasi qudhigiina maxkamadda laydi tiigsada miyaan ahayn oo sharciga laydi waafajiy maya maya marka kambeynku jiro kambeynku markuu jiro ninka tabiic xeelad waxaad ku legdaysa waad samaynaysaa laakiin saacaddan oo kale kambeynkiina uu dhammaaday filmka ma hadal aad ka wada sheekaysateen oo adiga iyo intii markaa xisbi xaakimka talada haysay mise waa dacaayad iska baxday waxaan ku ilaa afar iyo sagaashankii mahadsabintii baad ka hadlaysa adu afar iyo sagaashankii baa ka bilaabatay sheekada ruwaayad bay intaa lasoo dhigayo marba dadka lagu khaldayo marba meel heer la gaarsiinayo aakhira taankii sebentiinkii baa u dambeysay oonu isticmaalno waa ruwaayad iska baayika waxa leenwaxay gashay reeri bay gashay oo imika reer baa lagu shaambadeeyaa oo lagu eedeeyaa inaad soomaali weyn xidhiir la leeyihiin horta waxaan ku weydiiyey reerka hadday reerkaasi doonayaan la sheegaya inay xabar tagaan waa ayay cidda ka hor joogta balaa tiraahda cidda ka hor joogta annagaa ka hor joogna hadday xabar doonayaan bal ha tiraahdo ha hadasho ha tiraahdo cidda ka hor joogta annagaa ka hor joogna oo sidaa daraaddeed ma tegi karaan ma jirta dee cid ka hor joogta cid ka hor joogsan kartaana ma jirto reerkan cid ka soomaaliyaasin ma jirto
يتكسر من اللسان ما تشفتوا لكن ماشي للعبي هاي ماشي للعبي هاي ولا يسكون حد يحاول يسكت يعني أنا دوري أنا دوري أنا دوري لو وقف فول من الدوري ما يسكون حد يحاول لو وقف فول من الدوري إيه يسكون حد يحاول وبرب قال دوا تعايد تعايد السلوح وشيء داون وتعايد مرات سياسي اللي قال لي هاي لكن كان عادي أذكر استعماشات وهرب وصل استعماشات أحس بيه ودنا كيف يقول ستين سنة دقو شيء سنة هذا قد يده سايمة كينا استعماران قرارا كلاك عدم بيسا جانا كلاها كينا وي فيلم كشال الله داوضي وقول أما هذي في العصوبة كينا مشاق أين يكري ورئيس قنو دير أياد كلاسو عندو انتان شاشدها تلفيشن كعالمي سي بي يو براها بلوشدا هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيغا سومالي لان هذبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق لبا ابر لبا افرغيس تايو وا تيليسوم